wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland iyadoo ka duuleysa siyaasadda ka hortaga iyo dabargoynta cudurrada faafa waxay kugu wargelinaysaa in uu jiro xanuun ay faafinayso kaneecadu waxaana ay keentaa xumad aad u sarreysa madax xanuun daran xanuun indhaha godkooda daal badan dhaxan badan oo qofku u dareemo murqo iyo laf xanuun matag iyo laalugo iyo dibiro wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Tugdheer ayaa wacyigelin ballaaran ka sameysay xaafadaha magaalada Burco iyo qaar ka mid ah kaamanka barakacayaasha magaalada Burco wacyigelintan ayaa ku saabsanayd ka hortagga xanuunka xumada kaas oo keento nooc ka mid ah kaneecadu ololahan ballaaran oo ay fulinaysay waaxda wacyigelinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Tugdheer ayaa waxaa horkacayay madaxa wacyigelinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Tugdheer Ibraahim Saleeban Dube iyo shaqaalaha waaxdaasi waxaana bulshada ka wacyigelinayeen fiditaanka xanuunka xumada ee keento kaneecadu iyagoona bulshada ku baraarujiyay khatarta ay leedahay maanta iyo shalay iyo daraadba waxaanu wadnay maalmahanba ololaha lagula dagaalamayo xumada dalka ku soo korodhay xumadana oo ah aan ahayn mid imikeena ugu cusub ee ah mid aynu khibrad hore ka haysano oo dad badan soo ridatay xumadaasi kaneecada fidinaysa taxadirka keliya ee aynu kula dagaalami karno iyo waxa aynu iskaga difaaci karnaana waa inaynu kaneecada la dagaalanno oo iska ilaalino qaniinyada kaneecada kaneecada waxay ku fidaa oo ay ugaxanta dhigataa meelaha biyuhu ay fadhiistaan meelahaasoo ay intay ay kasoo ay saldhi ka dhigato ay kasoo duusho marka waxaa lala dagaalamayaa meelahaas dadku waxay u yaqaanaan meelaha biyuhu ay fadhiistaan waddadoo keliya meelaha waddooyinka iyo biyaha faraha badan bay u yaqaanaan laakiin qaar yaryar oo aana tabayn oo fara badan baa jira daasadda yare caana liidooga daasadda kalluunka shaaga ama taayirka taayiradan godka sidaa ula meelaha la dhigo weeyaan kuwaasoo dhan baad biyaha kasii daynaysaa kaneecada marka dagaal la gelaysay waad iska buufinaysaa waxa keliya ee aynu kaneecada kaga taxadiri karnaa waa inaynu u midowno oo maryaha kuwa gacmaha gaagaaban aan la xidhanay maryo gacmaha dhaadheera surwaallo iyo sharabaada laga xidho in mara kaneeco qofkii helaya xidho layska buufiyo oo dhir lagu shido oo dawooyin lagu buufiyo marka waxaynu dhammaanteen waxaanu bulshada Soomaaliland gaar ahaan bulshada reer Burco iyo gobolka Tugdheer aan halkan uga dirayaa fariin ah in ay xumadii dareenkeedii jiro degmooyinka Soomaalilandna lagu arkay waxaan aad iyo aad idinku wacyigelinaynaa oo idiin sheegaynaa inaad ka taxadirtaan kaneecada inaad xumada halista badan waad ogeydeen xaalado halista bayna gaadhsiisaa dhiig dadka qaar dhiig bay saxarada iyo sanka ka keenayaan dhiig bay xagga dambe iyo sankaba ka keenaan waa marka ay dhaan jir gaadho xaaladeedu marka wax waliba ka hortag bay leeyihiin ka dabataga naf kuma laha ka hortaguna waxa weeyaan inaynu noolaha yaryar ee kaneecada dagaal halisa la galno waxaan halkan doonayaa inaan ka tiriyo maaseero wacyigelina oo ku saabsan xaaladan jirta ama xumadan taagan ee aynu ka hadlayno waxayna dhahaysaa sida tan bulshay xaaladda maanta xuduudaha ka tallowday xumada wax dilaysa ee xabaaladad geysay kaneeca xawilaysa oo xanuunkan qudhiisa gudbinaysa xaqiiqe marakaa xabisaysa ka xidho iska buufsha marka xigana xil qaada xafidoo dabdaboolo wixii xeeliga yaalla ee xuquuntiyo dhuunta marunaad xulin doonto xalli oo ku dadaal xal inaanu ku baaqan xaafadaada agteeda xakamee qashinkaaga haddii aad dhaxamooto ama aad xumadooto ama dhiig saxarooto waa asbaabo xanuunkan fasiraaya runtiiye gaadhi xawli ordaaya inta aad ku xambaarto xil guto kula eerta xarumaha lagu baanto jaamac Saleeban Cumar Gadhka bulsho TV magaalada Burco.